tashi lo bogey burad la moodo beedki broodiima ku haysa bismillaahi raxmaan raxiim in ciid wanaagsan ayaan leenahay waa gunti iyo gunaanadkii barnaamijkeena ciid wanaagsan iyo waliba tv ga pc 24 waa badacse in iyo dahfurka waliba barnaamijka u gaarka ah pc 24 oo ah fanka iyo fagaaraha iyo anagoo leh shacabkana jecel ciid wanaagsan markasta waxaanan halkan ka ilaawi doonin dadka suurtageliya inaan is aragno ismaqalno weliba isdaawanno intaba waa c f c waa saddex nin oo ku caana kamarad qaadista waayahay waa cabdirashiid faahiye dalmar iyo cabdalle waxa weeyaan kamarada dhaafaya iyo weliba muuqaalka aadka u quruxsan ee soo gudbay waa dadka suurtageliyey inay dhacdo aad baan ugu mahadcelinaya waxaanan ilaaweynin bahweynteeda b c 24 iyo weliba hoteelkan aadka loo agaasimay waxaanan kaloon ilaawi doonin barodimo iyo hadiya her design oon iyagana aad ugu mahadcelinayo waxaan meesha ka maqnayn dg kaylo iyo weliba maahir production aan idhaahdo waa istuudiyaha caan baxay oon iyagana leehay ciid wanaagsan fanaaniinteeda qaaliga ah ee garbahayga tubnaa iyo shaqaale aadka u firfircoon ee hoteelka waxaan leeyahay iyagoo isku duuban cimrigiinu ha raago anigoo ku hadlaya magaca barnaamijka fanka iyo fagaaraha waxaan nigaga tegayaa aniga iyo fanaaniinteeda ballaadhanba ciid wanaagsan sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo kuwii isku arka ee ku kulmo allah inaga yeelo ciid wanaagsan.